Goga, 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 Igale, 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 Igale. حدد جيت بيرك بيرتو جراعي جودين ديدو جوي البدنات سجيسو دوغوني ستاغو حدد جيت بيرك بيرتو جراعي جودين ديدو جوي البدنات سجيسو دوغوني ستاغو هدو قد كاميرا كويشو أدو قرش دو باهن لما قعن تادو قدو هدي هديات قوسن ويدو هدو قد كاميرا كويشو أدو قرش دو باهن لما قعن تادو قدو هدي هديات قوسن ويدو مالبكا malabka gudkiisa saaran indhaha gacal tooyadoodii naftii gucushadu ku raagtay gallada ma ku sabi kartaa malabka gudkiisa saaran indhaha gacal tooyadoodii naftii gucushadu ku raagtay gallada ma ku sabi kartaa ma garan sheekadan guntane hayso gudmarine mahama waa laga gudbiyey haddaad geeddi meel u tahay haddaad u goon leeday xaajo intaan gaadhigu dhaqaaqin meel baan yara gaadhayaa hasoo gaangaambinine ka saar galka seefto gubjoog baa ha loo noqdee ushee guurtida kalena korfaynta ha la wada maqle gorfaynta ha la wada maqle haddaad geeddi meel u tahay haddaad u goon leeday xaajo intaan gaadhigu dhaqaaqin meel baan yara gaadhayaa hasoo gaangaambini ka saar galka seefto gubjoog baa ha loo noqdee hadalku gees kama rarne warkuba wuu gaabaye xisaabta u gee ka gooya dib u gurashale tilmaan daqsi geelu mari nin garashale ba la yidhi su-aashii hore ka gudub gurgurka qaansada ku noqo gashaantiimo waanu nahay gayankayo watiin rabbays kan galladay gudkanu idin fidayno guriya ballanban lahayn jacaylkiibaa godladay waqtigu waa galab carow geriyo geeda jire geesunbaa loo dhacaa gelbiska idinka haye goormayn wada aqal galna goorma goorma goormayn wada aqal galna goorma goorma geesunbaa loo dhacaa gelbiski idinka haye goormayn wada aqal galna goorma goorma gormay wada aqal gabdho waayeladiin gara dumarba sidaan guyaal sheekadii jirte dunidu waa gala bacayn hadhka labadiisa gelin ilbuxu u gaariyey tan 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 tararan tararan tarar markaad geel dhaqatid baa bam bam tarararan gawaaloo socoshaa gacma ayaa idinku jira goorma laga tegay warka bom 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 bararan tararan tarar maqasabaa guuftayaal gurbaychow gacalayaal geeskaa doontaan u qaadow gamuuran gamu gayaxan maqasabaa guuftayaal gurbaychow gacalayaal geeskaa doontaan u qaadow gamuuran gamu gayaxan.